سياسي باشا علي جامع oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadlay xaaladda dalku haatan marayo isagoo sheegay in gobolka Sool uu ku jiro xaalad degdeg ah muddo October tii hore baahargeysay ugu dambeeyay ilaa inta waxaan joogay gobolka Sool iyo Sanaag waan hadda joogo maanta doorta xaqiiqda dawladba lama arko xagga kulli gobolka Sool waxaana ku jira gobolka Sool xaalad la yiraahdo emergency law. Emergency law-gii Sanaag laga diiday ayaa saaran oo ciidamo ayaa maamula, booliisku ciday doonaan bay iska laayaan, waxay doonaan bay sameeyaan, cid wax ka qabataa ma jirto. Marka dhibaatooyinkaas waa ka jiraan, waa ka ladanahay hadda qabaailkii isleynayay oo hadda cid islaysa ma jiro. Aad buu fiican yahay waddankuna waa rooban yahay, laakiin dowladba ciidamo hadal hayso. Kulmiyaha dowladdeeda laga quusay halkaa ciidamo hadal hayso, talooyin kale dadku ku jira ayay sii yeeli lahaayeen. Siyaasi baasha waanu weydiinay bal sida uu arko khilaafka komishanka doorashooyinka ee damila iyo doorasho in ay dalka ka dhici karto ayaa ku jawaabay. Doorasho ma muuqato, sansaan doorasho ah dowladda aanba raalli ka ahaynba. Sansaan doorasho ma jirto. Doorashadu waxay leedahay wax ka horeeya, in xisbiyadu wax ku heshiiyaan, tale lagu heshiiyo, arrimo badan oo kale oo lalaha saami qaybsiyo wax la mida, nabadaynta gobollada Sanaag, waxaasoo dhan baa ka horeeya, wixiina looma diyaar ahaa. Marka kulli wax kaley faashadeen dowladdana anugu garan maayo waxay faashadeen. Waa inaynu doorasho diyaar ahayn. Waxaa ku tusaysaa wax alla wixii lagu heshiiyo dhan iyagaa baabiiyey, nabadgelyadii gobolka Sanaag iyagaa diiday. Danin doorasho doonaya nabadgelyada waxbuu ka qaban lahaa. Xukuumaddii hore ee xisbiga kulmiye iyo xukuumadda haatan ee isla xisbiga kulmiye ka dhalatay ayaa siyaasigu waxa uu isbarbardhig ku sameeyey farqiga u dhexeeya labadaasi xukuumadood. Farqiga u dhexeeya waa ka Hargeysa ka qaylisiinaya. Waaga Hargeysa ma qaylin jirin, mal meelaha kale ha qayliyeen. Suutan Hargeysa qaylinayso afraasi idaacadaha taagan tahay, dowladdaasu dalaliil balna way lahayd, wax fara badanna way qabanaysa. Waana ka duwanay tan, inkastoona ka musuq maasaq yarayn, laakiin nin odayo muhiima joogay oo dikoli musdambeed oo ummaddu ixtiraamaysay isna wax dhowrayay. Xilligu uu ahaa wasiirka wasaaradda biyaha Baasha Cali Jaamac waxa uu mashaariic dhinaca biyaha ka waday deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, balse mashaariicdaasi xaggee ayay ku dambeeyeen? Waatan jawaabta su-aashaasi aanu weydiinay. Anigu biyahan ku shaqo lahaa, mashaariicdii biyaha in badanna way qabsoontay ceelashii, laakiin laba dhaam oo midna kulaashan aynu joogna ahaa, midna fuqifuliya joogo, labaduba waa qabyaa la yidhi, anigu iyagoo socdaan ka tegey. Markaa taada waa in la weydiiyaa wasiirkan hadda nabadaynta ka shaqeeya, yaa waa shaqadiisiiye in la weydiiyo weeye. Mashaariicda lacagtoodii wuxuudii meeshay mareen. Waxaa kale oo aan weydiinay siyaasi baasha Cali Jaamac bal sida uu arko siyaasadda xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxaan u arkaa xisbi dad mas-uuliyiin isugu tageen, madax fiican leh, xisbi wada tashiya, deggan, laakiin cid uu la macaamilu leeyahay. Marka mar haddii aan doorashaba dhacayn, inta xisbiyajiri maayaan, waxay la tahay shirbeeleed iyo in wuxuu loo gudbi doono iyo wax la mid a. Heshiisyada iyadoo aan madaxweynihii horeba tegin ayaa kulmiya ka baxa, kuwanuna markiiba waxay ku beddeleen dagaal inay ku qaadaan tukaraq dadkii heshiiska lala waday, inay yidhaahdaan xoog baanu ku muquuninaynaa. Marka heshiisyada waa laga baxay, dagaal baa laga doorbiday. Waxay ila tahay dadkii lagaga baxayna iyana tala unbay ku maqayn, ma tala lahaa. Ugu dambeyntii egas wasiir Baasha Cali Jaamac waxa uu ka hadlay waxa uu xal u arko. Annagu berifery baanu nahay, berifariga waa taqaanin qolyaha iyagan hartigu waxba nalama weydiiyo, koonaanuba iska nahay. Laka horan lahaa isaaqu shirbeelaad ha qabto, annaga ugu imanayna hadday noo yeedhaane oo muusaha laga rido meesha. Anigu talada qulaan u arkaa, haddii la rabo in caalamka lala jaanqaado, haddii kale iyadoo qoys qoys leeyahayba xamar ina la qaysa. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.